garajaa magaalada Ismaaciil Duale oo kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa markii hore isay kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool iyo sidoo kale xaaladda u dhaxaysay Puntland iyo Soomaaliland ee deegaanka Tuqaraqa ee gobolka Sool waxaana garaadku ku baaqay in colaada la soo afjaro laguna dhameeyo miiska wada xaajoodka sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyay kulamo gaar gaar ah u la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood Laascaanood hadda waxaan joogay 72 saacadood shirar aan kala go' ahayn ayaan gobolka ku galay wadagtiin oo gobolku maanta xaaladiisa nabadgelyo waad ka warhaysaan hadii aan imi waxaan la shiray gudigii 33 ka ahaa ee gobolka gobolku ay soo xuleen shir ballaaran baan galay waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada gobolka ay ahayd waanu way warameen warbixin dheer bay siiyeen beelaha qabiilooyinka deegaanka degan wax garadkoodii cuqaashoodii guurtoodana si gaar ah u aragnay saxaafada oo gobolka runtii kaalin weyn kaga jirtana iyagana shir baan wada galay maamulka gobolka laftigiisu waa wada hadalay magaalada Laascaanood maanta waa nabadgelyo wax dhibaato haddeer ka jira ma jirin gobolka hay aan ogaado waxaasoo dhanna waxa weeye guul bay ku soo dhamaadeen magaaladu waa nabadgelyo weeye dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada sidaa waxa weeye aad isugu xidhantiin isugu xidhnaada waxa weeye maanta colaadi faa'iido ma leh dhibkay colaadu leedahay waad garanaysaan dhibaato in idinku filan waad soo marteen maanta anigu garaad nabadgelyaan ahay garaadka gobolkaan ahay nabadgelyaan ka hadlaya colaad ku baaqi maayo waa kuwa halka ka soo jeedana garaadkoodii baan ahay kuwa halkan ka soo jeedana garaadkoodii baan ahay ummada Soomaaliyeedna garaadkoodii baan ahay nabadgelyada iyo waxa weeye iyo horumarka in laga shaqeeyana waxa weeye dadka ayay dantooda ku jirtaa shacabka reer Laascaanood hadii ay haween tahay hadii ay dhalinyaro tahay hadii ay cuqaal iyo guurti tahay hadii ay beeraha tahay iyo hadii gudigii 33 kaala sameeyay tahayba intaba waa is aragnay ilaa 72 ka saacado shirar badan baan noo socday meel fiican baan wasla dhignay waxa weeye nabadgelyada hal la ilaaliyo reer Laascaanood ku eeg yahay wixii dambe ee soo baxa ilaahay sharxay naga ilaaliye ee soo kordhana dib weyn ka wada hadli doonaa colaadaas maanta taagana waxaanu jecelahay in nabadgelyo iyo isfahan iyo isfagarad iyo wada lagu dhameeyo Mawlid Cali Star TV Laascaanood